haddana waa xubinteeni kickoff kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Milkiilaha kooxda Newcastle United ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in uu doonayo in uu iibiyo kooxdiisa Newcastle United. Milkiilaha ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo ay markaas u socdaan kooxda Newcastle United, maamulkooda sare iyo qolooyin markaasi ka mas-uul ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Kooxda Newcastle United ayaa hore qiimaheedu waxa uu ahaa 340 million oo baunka lacagta waddankan Britain, laakiinse haatan qiimaha uu soo jabay islamarkaasina uu gaarayo 300 million oo baunka lacagta waddankan Britain. Newcastle United ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha premiershipka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina taageerayaashooda ay runtii aad iyo aad ay u sugayaan in dhaqaaliyahanada carabta ay iibsadaan kooxda Newcastle United. Labada bilyaneer oo dhashay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Sacuudiga ayaa da'doodu waxa ay kala tahay Maxamed Mansuur ka u dhashay Imaaraadka oo 48 jir ah, halka Maxamed bin Salmaan uu yahay 34 sano. 17 bilyan ayaa waxa uu leeyahay Sheikh Mansuur, halka bin Salmaan uu isagana uu leeyahay 7 bilyan. Sheikh Mansuur ayaa waxa uu yahay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, halka Maxamed bin Salmaan uu yahay dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga. Dhanka reeraha, labada reer dhaqaalaha ay leeyihiin ayaa Maxamed Mansuur waxa ay leeyihiin 500 million oo baunka lacagta waddankan Britain, halka boqortooyada Sacuudiga ay leeyihiin 1.3 trillion oo baunka lacagta waddankan Britain. Dhanka holadeeyada, waxa ay leeyihiin 2 doon oo kuwa lagu raaxaysta ah, islamarkaasina labada bilyaneer ayaa waxa ay leeyihiin guryaha lagu nasto oo yaala qaarada Yurub. Sheikh Mansuur ayaa waxa uu leeyahay guri qiimihiisa uu gaarayo 42 milyan oo baunka lacagta waddankan Britain oo ku yaala waddanka Spain, halka Maxamed bin Salmaan uu leeyahay guri aad u weyn oo ku yaala waddanka Faransiiska, qiimihiisana uu yahay 230 milyan oo baunka lacagta waddankan Britain. Gawaarida ay markaasi kala leeyihiin ayaa Sheikh Mansuur ka u dhashay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay 5 Bugatti, Porsche 911 GTI, Ferrari Enzo, Lamborghini Revento, Mercedes iyo McLaren, halka Maxamed bin Salmaan uu leeyahay Ferrari, Lamborghini iyo Bugatti. Doomanka ay ku nastaan ayaa markaas qiimahooda waxa uu kala yahay Sheikh Mansuur doonta uu leeyahay 316 million oo baunka lacagta waddankan Britain, islamarkaasna ah doonta shanaad ee ugu dheer ee lagu nasta caalamka, halka Maxamed bin Salmaan uu leeyahay 1 doon oo qiimaheeda uu yahay 380 million oo baunka lacagta waddankan Britain. Dhanka xaasaska, Sheikh Mansuur ayaa waxa uu qabaa 2 xaas 6 caruurna waa uu leeyahay, halka Maxamed bin Salmaan uu 1 xaasi 4 caruur uu markaas uu leeyahay. Dhanka isboortiga, kooxda Manchester City, New York City, Melbourne City iyo Aljazeera ayaa waxaa leh Maxamed Mansuur ka u dhashay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, halka dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu leeyahay 1 koox oo ah kooxaha divisionka labaad ee waddanka Sacuudiga. Waxaan dhownaa waa Maxamed bin Salmaan oo markaasi iibsada kooxda Newcastle United iyo Manchester United, iyo Mansuur oo hore u lahaa kooxda Manchester City. Waa Saalim Salaad dhowray wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.